السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومهسنتين دمانتين عاو إن هالكان سقطي ما دين وادوتي ما دين إن التاجر هذا وادوبح أنا جاي تاجر إنسان إن وحن كفر حسنا هاي هرتا إن أن أرمها أو مركل إذا هذا قف كان إن حفيز بو هبين بالي وقف صدي محا أتر واو عريا حفيز أتر تمايا وأنا أوجا هاي إرجع ترتن إنه جر لكن وحن إرجع لقد دلني يا رضا أيا وحيت هاي وحسبنا عريا مركم حايرة أنا لقد دلني يا رضا وإن sameeyo on buuxiyo si ay ii fahmaan kuwa aanan garanayn tartanka marka waxaan u tartamayaa in position ka oo school board ka in aan qayb ka noqdo macnuhu waxa weeyaan in ilmaheena xaaladahooda kala duwan marxaladahooda waarid hadaan nahay aniga saddex arur ay aada in Tukwila school in hanad haddu uu ka qalin jabiyay high school ma sha Allah marka in Ebian iyo Haruna deewa middle school iyo in elementary bay tagaan marka waxaan leeyahay seeba caruurteeda kaliya ma aha caruurta kale oo dhan aan wax ugu faa'iideyn kara waalidinta dhibaatooyinka badan kala kulmi kara wadankan iyo sida uu u shaqeeyo wa maadaama aan anoo yarna inta imid aan arkay aniga laftigaaga dhibaatooyinkii soo food saaray baa waxaan leeyahay waalidinta iyagana sidaas oo kale ayagoo waliba waarada imaaday aniga anoo kaliya yaba imey seebaad u caawin kartaa oo iyagana aad uga caawin kartaa dhibaatooyinka ka hor imaan kara marka waxaan leeyahay kaliya ma aha inaan macallimiinta hortagno oo waa inaan position key leadership marka la yiraahdo oo dadka ma aragtay wax ka bedeli kara sharciyada oo go'aamada wax ka goyn kara waa inaan ka qayb qaadano miisaska go'aamada lagu gaaray waa inaan dhinac ka fadhino waa inaan qayb ka nahay anaga marka waxaan hooyooyinka faraya si gooni ah aniga maadaama aan hooyo ahay oo ogahay in waxyaabaha badan aan wax ka bedeli karno mar walba hooyooyinku way dadaalaan waxaan rabaa in maalin walba cunugaaga fadlan xaaladiisa iskuulka maanta wuxuu la kulmay inaad ka warqabtid warayso wallahi farqiga sameeyayna ma umalayn kartid waan ogahay mashquul aan leeyahay waxa laga yaabaa hadda aniga waa hooyo shaqeynaysan ahay waa inaad shaqadii iyo howlaha adduunka iyo wax kasta ku mashquulno cunugii iskuulkii aaday alxamdulillah uga soo baxay cunadii oo karneyna wallahi inaad cuntada aad gaajo asagoo hayso wareysatid oo cuntada u kaasid ayaa ka muhiimsan oo ogaatid cunugas calooshiisa iyo maskaxdiisa iyo wax xaaladiisa tahay sidoo dareemayo maanta meeshan aan joogno hadii aad aragtid ciyaalka dadka kale sida meelaha ay ku jiraan waxyaabaha sameynayaan wallahi waa ama kaagaysa marka waay anaga keenna uga reebmaya mid kale waxaan ku jiraahdaa markii iskuulada hadda aan tago oo macallimiinta la hadlayo waxay jiraan ilmahaana inta weyn oo dhibaatada sameynaya waxaan dhahay ilmaha dhibaatada wuxuu u sameynaya ma taqaanaa ilma cusub oo yimid dibka wuxuu sameynayaa wuusan ba fahmin waxaad ka hadlaysid ee horta bal fahansi waxa ka hadlaysid mid kale ilmeenu ma aha doqomo ilmeenu waxa ay xisaabta oo cunuga galaaska afraad shanaad oo hadda ka yimid wadankii uu sameyn karo cunuga high schoolka wadankan ma sameyn karo taas baan ahaa waxa ay raadaa ogaada ma fahantay marka caruurta iyadana ma aha doqomo baa dhaa hooyooyinkeenana haddii aan xataa luqada garaneyn cunugeeda waxay rabtaa inuu noqdo dhaqtar injineer waa injineerka soo socda waa cunugeeda dhaqtarka soo socda waa cunugeeda ayadu waxa laga yaabaa inay xataa saxiixi karin oo x ku qorayso hooyo kasto Soomaali qalbigeeda wallahi waxa ku jira cunugeeda inuu injineer noqonaayo iyo dhaqtar marka dad waxaan nahay iyaga dhan hamigooda fiican yahay aan dadaalno waa gaari karnaay waa mahadsantihiin